sheegnay oo dib waayay Abdulqaadir Al Maxamuud walaalkayga yar waxa la dhisay boqolkiiba boqol alxamdulillah wax yar soo gaaray waana qadar alle kaliya waxay noo fariinaa u duceeyno xaaladiisa ma darna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلشوين تصوماليات وعمل شيء جينا وبشارينا بلال واحد جاري وواحد كسهلا وصخرا إن شاء الله وحنا نجينا هنا وإله سهل وصخر وأنا عارف ما تقبيا قف حبط كل عضي ودريم كرتين علاش واسكتيري الله كان الحمد لله وفي عيه وأنا qaarta wada nagal xirtay hal waa dhageysateen Bilal Bulshaawi oo lagu dhaawacay magaalada Muqdisho haddana xaaladiisa way ka soo horeynaysaa dad fara badan ayaa waxay geliyeen baraha bulshada in xaaladda Bilal Bulshaawi aad u daran tahay oo halis ay ku jirto saddex xabadood lagu riday mid caadi ugu dhacday midna isheeg way sartay oo aad u dhibaato weyn ma gaarsiin mid kalena way dhinac martay marka nin ayaa lagu eedeeyay inuu dhibaatadaas geystay marka wuxuu ugu talagalay inuu dilo marka Bilal Bulshaawi maxaa la leeyahay isheeg xaaladiisana way soo hagaagaysaa isbitaalka Digfir ayuu yaalaa magaalada Muqdisho dadka shacabkana aad ay ugu gubteen arintaasi dad fara badan ay isweydiinayay Bilal Bulshaawi maxaa loo beegsanaa maxaa laga rabaa maxaa lagu dilayaa maxaa lagu haystaa marka wax walba dhici karo dad fara badan suuq wax isla xmaraan Bilal Bulshaawi inuu aad u taageersan Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo dawladdiisa nabad iyo nolol marka Bilal Bulshaawi in loo beegsaday arrimaha uu taageerada uu hayay ninka la yiraahdo Maxamed Abdullaahi Farmaajo in loo beegsado waa laga yaabaa isheeg Maxamed Abdullaahi Farmaajo arrintaas aad ugu xumaaday xataa naftigiisa dadka wararka sida ay sheegayaan arrintaasna wuu ka xumaaday marka Bilal Bulshaawi nin wuxuu iska ahaa madaxweynaha TikTok nin la magac baxay qofna dhibaato aan u geysan jirin marka qaar waxaa la arkay meelaha oo sheeg baar dheer oo kale iyo meelaha intuu tago meelaha dhibaatada ka jireen iyo abaarta intuu tago dadka caawinayo oo sheeg gurmad u fidinayo tendooyin u geynayo dadaal fara badan muujinayo maadaama nin caan uu yahay dad fara badan waxay sameeyeen dhaqaale aruurin asagay soo marsiiyeen asagayna sidii ayuu gargaar ku gaarsiiyey nin dadaal badan oo firfircoon magaalada Muqdisho caanka ah iyo Soomaalida dhexdeeda meel walba joogaan marka Bilal Bulshaawi weligiis wax dhibaato ah iyo wax qof oo shakhsiga beegsada ma jiro waa nin iska wanaagsan oo iska Bulshaawi ah marka walaalkiis la dhashay ayaa ka hadlay wuxuu yiri sheeg ninkaas hadda xaaladiisa ma darna dadka booqday waxay sheegayaan in hor dadka faraha badan oo gudaha u galaya aan loo ogoleyn laakiin la sameyn doono dadkii qaraabada iyo dadkaas inay booqdaan isbitaal Digfir si tartiib ayaana xaaladiisa u soo hagaagaysaa qof walba oo bini aadan adduunkan joogo qof ayaa beegsado sabab ayuuna u beegsadaa dadka qaar waxay leeyihiin dowladda waxaa lagu eedeynaa Xasan Maxamuud iyo maxaa la leeyahay sheeg ninka Mahad Salaad oo niis ka tirsan waxyaabo saas lagu eedeynayaa laakiin waa war dadka ay iska sameysteen wax cadeena lama hayo in dadkaas ay sameeyeen laakiin magaalada Muqdisho markaa joogto qofka la dilayna ma oga wax loo dilay lama ogaan karo qofka dilayna sababta uu dilay ma ogaan karo marka waxaa culeysku iska badan yahay isbitaal Banaadir aagiisa Banaadir ayuu ninkan maqaayadaha ku yaala ayuu joogay marka meeshan dadka iska tagaan oo habeenkii waa la isaga soo qaxweeyaa wax oo sheega hadda gooni ah oo ninkaas loo beegsadana lama garanayo marka Bilal Bulshaawi dhaawiciisa ma darno nina aad u halis u ahna ma aha xabad madaxa ka sartay way jirtaa laakiin way sartay oo sidii oo ninka oo la rabay dhagar qabaha ma noqonin laakiin way sartay marka Ilaahay waxa way ha bogsiyo qof walba bini aadanana inta meesha waxa way dhibaato uu soo maraa marka midaan mid oo Ilaahay ugu fuudo Ilaahay uga dhigay dhibaato zaaidan ma qabo walaalkiis la dhashay iyo dadka kale oo qaraabada iyo ehelkiis way wada hadleen marka waxa way dhibaatada mar walba way dhacdaa dad oo la beegsadan way jiraan dadka caanka ah iyo dadka baraha bulshada ku jiro iyo dad fara badan ayaan dhaxays xataa wiil ceelasha biyaha meelaas lagu dilay oo TikTok caanka ahaa meesha marka caadi la isku beegsadaa mar walba la isdilaa dhibaatadan way iska soo noqnoqotaa marka ummadda Soomaaliyeed aad ugu xumaadeen hadda maraan magaalada aad Muqdisho ayaan joogaa magaalada maraan aaday meelaha soo marmaray asaga aad loo hadalhayay marka dadku waxay u hadalhayaan in ninka la yiraahdo Bilal Bulshaawi loo beegsaday taageeradii nabad iyo nolol uu hayay marka halkaas ay dadku u badinayaan marka aragtid xataa dumarka xaafadaha ku sheekeysanayo ragga odayaasha meelaha ku sheekeysanayo dadka ka sheekeynaya arrinta Bilal Bulshaawi waxay aad macnaha ugu riixayaan in dowladda hadda jirto Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabshukuur iyo in dowladda hadda jirto ay aad ugu eedeynayaan inay dhibaatadaas ka dambeeyaan dadka hadda aan ka hadlayno oo arrimahaas ka hadlayna ma aha dad shacab oo ayaga sheegan qabiil gooni xigsanay ma aha laakiin waxay leeyihiin ninkan wuxuu aad u taageersanaa Maxamed Abdullaahi Farmaajo waana la soconaa meesha loo beegsaday iyo sababta loo beegsadana halkaas waay dad fara badan waxa leeyahay loo beegsadaa jiro arinta maxaa la Bilal Bulshaawi oo kale gabadha mas'uul dhahay ayaan Maxamed Abdullaahi Farmaajo ee taageeriisa arrintiis ka hadashay ilaa iyo dhowr iyo 20 qof weerarta lahay oo xaalad xun ay maalin gashay oo beerta nabadda iyo meelahaas intay tagtay la weeraray marka hadii laga maqlo nabad iyo nolol ku dhamaatay magaalada Muqdisho
nabadii nolol adoo taageeraya haddii lagu arko waxaa waaye weerarka iyo dhibaatada waa iska caadi. Dowladdaas way tagtay wayna dhacday, lagamana daba hadli karo, qofka daba hadli karana male, qof sheegi karana ma lahan. Marka qof walba oo dowladda lasoo shaqeynayay hadduu dowladda ku jiro xilka waa laga tuuraa. Haddii dowladda ku jiro nabadii nolol ahaa xilka waa laga tuuraa. Haddii oo dowladda uusan ku jirin oo shacab ahayna waa la beegsanaa. Sababtoo waxaa laleeyahay dowladda hore aad u taageersaneed. Marka dowlad walba markay imaado oo dowladda kasii horeysay way ku xumeeyaan oo way dhacdaa. Waa wax iska caadi weligeed dhici jiray. Laakiin hadda tan waxa suuqa ku jiro oo aad loo hadal hayo waxaa laleeyahay nabad iyo nolol ahaana ninkaas laga uriyey. Wax kaloo laga urin karana ma lahan, dhibaato kaloo geystana ma ahan. Waa nin iska shacab ah laakiin baraha bulshada caanka ah. Waa nin dhaqdhaqaaq badan oo meel walba tago oo aad macnaha magaalada iyo meelaha baararka iyo meelaha iskaga soo baashaal iska qaxweeyey. Marka gurmadka abaarahana heerka uu ka geystay iyo dadaalka uu sameeyey waa dareemi kartaa. Gobolka Gadow kale aad ayuu ugu dadaalay oo marar fara badan ayuu wuxuu gaarsiiyey maxaa laleeyahay sheeg raashin iyo waxyaabo fara badan iyo teendhooyin iyo wax aadan maleysan karin. Marka qof saas bulshada ugu dadaalayo way dhacdaa in la beegsado. Laakiin sabab loo beegsado waxaa waaye wanaag loo beegsanaa. Inkastoo wanaaggaas lagu beegsanayo dad kale ama dowlado kale ama shisheeye kale ha ahaato ama dowladda hadda jirta ha ahaato ama waxay rabta ha ahaato. Laakiin siyaasad waa lagu beegsanaa. Waxaa dhaqdhaqaaqa sameynaysid iyo taageerada dowladda u haysid iyo dowladda hore u haysay waxyaabahaas sheeg lagu beegsanaa. Marka Soomaaliya xaaladdeeda waa iska sidaas. Bilaal Bulshaawi waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa u soo duceeyeen. Laakiin waxaa baraha bulshada ku jiro Bilaal Bulshaawi taageeradiisa nabad iyo nolol ayuu u dhiman gaaray. Laakiin waqtigiisa wax ka dhimnaay. Saasay dadku ku sheegayaan. Wararkan way soo tarayaan. Marba mar waxba ka soo baxayo qaabka ninkaas loo dhibaateyn rabay. Marka waxa ugu daran waxaa waaye ninka hadda isbitaal Digfaar ku jira. Waxaa waaye xaaladiisana sidii hore way ka wanaagsan tahay. Hadda markii ugu horreysay xaalad mirbeel camal iyo qalqal ku dhacay oo marka kow xabad kugu dhacday waxaad aqoon jirin ay kugu dhacaan waa dareemi kartaa. Laakiin markii dambe inuu hadlo oo sheekeeyo oo wixii meesha sida u dhaceen iyo wixii kadiskii inuu ka sheekeeyo bilaabay. Marka isbedel wanaagsan jiro xaaladiisa. Dad baa baraha bulshada soo galaya Bilaal Bulshaawi waa dhintay, waa tacbaan, kan waaye meel xun maraa, dad saana la yeelo. Waxaas ka badbadis waaye dadka baraha bulshada ku jira. Waxaan u sheegaynaa ninkaas wuu nabad qabaa. Xaaladiisana saayid ma aha, dhaawacna wuu gaaray laakiin waa dhaawac oo ka bogsoon doono insha Allah. Dadka baraha bulshada ku jiro aad u buunbuuninayo dhahaya ninkaas xaalad khatar madax xabad kaga dhacday. Xaaladiisa serious waaye, dalka wax loogama qaban karo. Waxyaabahaas baraha bulshada la dhex marayo way jiraan laakiin wax wanaagsan ma aha. Ha laga waantoobo. Ninkaas wuu nabad qabaa. Isbitaal fiican oo caalami ah ku jira. Isbitaal Digfaar waan tagay. Gudihiisana waan galay waa arkay xaaladiisa qaabka dhaqaatiirtu u shaqeeyaan. Waa isbitaal aad u sareeya. Laakiin inkastoo dowladda Turkiga ay kor ka maamusho haddana dadka ka shaqeeya dadka ku diirsada oo shaqada lagu qabto intooda badan waa Soomaali. Dadka oo loo shaqeynaa kulli Soomaali waa. Dhaqaatiirtana Soomaali waa. Weli dhakhtar ajnabi lama kulmin. Way joogaan laakiin ma badno. Dhaqaatiirta ajaanibta ma badno. Marka Bilaal Bulshaawi halkaas ayuu ku sugan yahay. Idinkana waa ku mahadsantihiin. Wax alla wixii ka soo kordho Bilaal Bulshaawi arrimihiisa waa idin soo gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like share tabnaa wadaagtaan. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.